الله الرحمن الرحيم كلن طبعاً رسول بعد وركها بين قطبات كذا وضم تانا وحكم إذا دميها قلها أقل كسرة وورع سوف كسوف صاري لما يستر كدستور كذلك حكومة الصومالية والدولة الإمارات كعربت كلوريك تيجر جربني هادني مو دقة مقدسه ونجح نجاي اسمها وضمه مع بليس كينا وتسويده قبل كبنادر وشركة يشامين كعاصمة ضهيجة وامير صوص عري وزارة دارنا يرضى هي عيارها هيرش بالله بلقاد وصمي سيد لنا يرضى ديجا ندا معمول كاسي ورر كاسما فلاياش أو دوس مرفكو قبتي دور الشدة حبناها قلها الدحي ورر كاسي والبلا سيق ضبك الأيات كدا وندون تنور كين عابا يودير قروبا يجي يففحصن كفرحي إيه الكاجاس حبت هذا يقرب هذا ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفدو العجو قدرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إعد العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شير وقول رأي إعد العك الدريسو عن وح خدمة أهل جا قادم ذهب شيل هول فضي دي هاجة مالية ديت عن كوب لون قدميها قلها أقل كسرة يا ورع سفك صوصارة لما يسترك الدستور كذلك قدميها أقل كسرة بارلما كصومالية سنة عبد حاشي عبد الله oo ay weheliyaan ku xigeenadiisa ayaa shir gudoomiyay kala fadhiga koobaad kulankii 17aad oo maanta lagu soo xiray kala fadhiga koobaad ee aqalka sare sida faahfaahinta warkan ay ku warameyso Safiya Cismaan Cabdulle baarlamaanka aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kala fadhigoodii koobaad kulankii 17aad ee golaha aqalka sare waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare sanadar Cabdi Xaashi Cabdullaah oo ay weheliyaan ku xigeenadiisa ajendaha kulanka ayaan ahaa ansixinta qorsho howleedka aqalka sare 82 mudan ayaa soo xaadirtay iyaga ugu horeyntii cod gacantaaga ku ansixiyo qorsho howleedka aqalka sare ansixinta kadib gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaah ayaa si rasmi ah u soo xiray kalfadhigii koobaad kulankii 17aad waxa uuna sheegay in shaqada aqalka sare ay si rasmi ah u bilaaban doonto kalfadhiga labaad oo ay ku balansan yihiin 15ka bisha October ee sanadkan kalfadhigu waa inoo xiran yahay waxaynu isla sugeynaa kalfadhiga labaad waa ay tahay inaynu soo noqono October 15keeda qof kasta oo senatorii iyo shaqaalihiisba waa inay aqalkan haadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheenni u qabsanno gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaah oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasii ku daray in dhameystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa uu muhiimad gaar ah u leeyahay golaha aqalka sare kalfadhiga labaad furitaankiisa oo ay noqonayso inaynu markaa si toos ah u hawlgelayno oo ay noqonayso muddadana in labadii guddi guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro waa arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan hawlihiisa waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim leys waan ognahay aqalkani hawlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda siduu u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu bedelin waxaan filayaa hawlo aynu qaban karnaa ma jirto baarlamaanka aqalka sare ayaa isku soo laaban doono bisha October 15keeda siduu u sheegay gudoomiyaha aqalka sare xilligaasi oo uu carbaabay inay hor yaalaan shaqooyin aad u adag oo ay dardargelin doonaan Safiya Cismaan Cabdulle Shabelle TV Muqdisho Hukoomada Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka Carabta kala wareegtay gargaar bini'aadnimo deeqdan oo ka kooban 9 container ayaa isugu jira cuntooyin kala duwan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay sida warbixinta warkaani ku eegay Sakriye Axmed Muuse دا
dawladda imaaraadka carabta ayaa markale magaalada muqdisho soo gaarsiisay deeq raashin gargaar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka kale ee dantayar. deeqdan ayaa waxaa si rasmi ah safiirka imaaraadka carabta si wadajir ah uga gudoomay wasiirka dekedaha iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdulaahi jaamac ilkijir iyo xirsi axmed gaane. safiirka imaaraadka carabta maxamed axmed cusmaan al xamaadi ayaa faahfaahiyey cadadka deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen. bismillaahi raxmaan raxiim. fiilbidaaya nataqadam bishukr ilaa macaali alwasiir. waxaan u mahadcelinayaa wasiirada kasoo qaybgalkooda gudoomidda deeqda bini aadamnimo oo dowladda imaaraadku ugu talagashay soomaaliya. deeqda oo ah 100 oo raashin ah ayaa maanta waxaan si rasmi ah ugu wareejinay xukuumadda soomaaliya ilaa aan ka gaarsiinayno kuwa dhibaataysan. deeqda oo ah 100 oo raashin ah ayaa maanta waxaan si rasmi ah ugu wareejinay xukuumadda soomaaliya ilaa aan ka gaarsiino kuwa dhibaataysan, taas oo ay ugu talagaleen hay-adaha gargaarka ee imaaraadka carabta oo ay ka mid yihiin hay-adda bisha cas ee imaaraadka iyo mu'asasada khaliifa bin zayed, iyaga oo ugu talagalay in ay ku taageeraan shacabka si ay uga hortagaan abaaraha waddanka ka jira. bilowgii 2020 iyo 2022 imaaraadka waxaa soomaaliya ugu deeqay 35 milyan oo dirham iyadoo ku wareejisay xukuumadda si xal loogu helo abaaraha. si loo fududeeyo mucaawinadaasi ayaan waxaan u adeegsanay diyaarado iyo doomo. waxay caddaynaysaa in xiriirka soomaaliya iyo imaaraadka ay sii xoogaysanayso. wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo wasiirka dekedaha ayaa ka mahadnaqay deeqdan ay ka gudoomeen imaaraadka carabta. maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka gudoonno dowladda imaaraadka oo safiirku matalayo musaacado ama taageero ay ummadda soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ay u fidinayaan. aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda imaaraadka musaacadada iyo taageerada ay ummadda soomaaliyeed oo abaaruhu ku habsadeen ay la dul taagan yihiin kuwii hore iyo kuwanba. aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa. waxaan ku soo celcelinayaa u mahadcelinta. waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin ummaddeennu dalka soomaaliya abaaraha ka dhacay iyo taageerada ay nala dul taagan yihiin walaalaheenna dalka imaaraadka carabta. aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa. dowladu sheegay waxaan arka wanimo inaan ka gudoonno raashin dhan 100 oo ay dowladda imaaraadku ay soo dirtay. waxaan rabnaa inaanu mahad ballaaran u celinno shacabka iyo dowladda imaaraadka iyo qiyaadooda ra-iisul maxamed bin zayed ala nahyaan xafidahullah. waxaan uga mahadcelinaa tii hore oo dowladdii hore ay u keeneen diyaaradaha ay ku keeneen iyo maraakiibtaba iyo tan ay keenayaan. tan inta kuma koobna dekedaha soomaaliya maxamed berbera, boosaaso iyo kismaayo inta waa la geynayaa. intan waxaale intii gobollada dhexe loogu talagalay la yaab male macna male waxaweyn adduunku waxaweye wuu wareegaa. waxaa jirtay beri innagu aynu wax siin jirnay maxaa ahaa iyagu wax siin jirnay. waxaan rajaynaya ilaahay soo celiyo muxuu ahaa waqtiyada ay soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay ee aanay noqon soomaaliya in hadi jiraale iyadu wax loo taago. dowladda imaaraadka oo uu hogaaminayo sheekh maxamed bin zayed waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa gargaarka ay noo soo direen. sidoo kale safiirka maxamed cusmaan waa u mahadcelinaynaa. waxaan rajaynaynaa inaanay noqon wixii ugu horreeyay noqoto bilowgii faatixat alkitaab inay noqoto oo wax badan ay ka dambeyn doono haddii la yari. tani markii uu dib u soo noqday xiriirka labada dal ee imaaraadka iyo soomaaliya waxa uu imaaraadka xoojiyey deeqaha gargaar ee uu ugu yaboohayo dadka abaaraha ay ku halakeeyaan soomaaliya. zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho. duqa magaalada muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo muhiim ah. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska buundada koowaad ee israac oo dhex marta degmooyinka waaberi iyo xamar jajab oo ay ka muuqatay burbur xoogan.
dhismahan mashruucan uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo qorshuhu yahay lagu dhisi doonaa muddo ku siman 30 ciisho si loo muujiyo bilicda waddadan oo halbowlo ah isku socodka degmooyinka Waabiri iyo Xamar Dadab. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska buundada koowaad ee Israaca oo dhaxmarta degmooyinka Waabari iyo Xamar Jajab oo ay ka muuqatay burbur aad u xoogan. Dhismaha mashruucan oo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa sida uu qorshuhu yahay lagu dhisi doonaa muddo ku dhow 30 ciisho si loo muujiyo bilicda waddadan oo halbowlo u ah isku socodka degmooyinka Waabari iyo Xamar Jajab. Dhagax dhigga kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanabore. Halkan maaragtay maanta nagala soo qayb galay dhagax dhigga buundadan maaragtay aad ku quruxda badneyd ee aan rabna bilicdeedii iyo xoogeedii iyo shaqadeedii dib in loo soo celiyo dhammaan shucuubta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee ka socda labada degmo ee sida qiimaha badan loo soo dhaweeyay. Dhammaantiin waxaan leenahay bahda saxaafadda, ciidamada nooc walba ay yihiin ee nala jooga iyo madaxdooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi de ma raba inaan kusii dheeraadee, waa waxaan meesha u joogno waa in shaqo la boobsiiyo insha allahu tacaala, oo meeshaan aan roobku intuusan ugu soo badan laga gaarsiiyo buundadan bilicdeeda lagu soo celiyo. Warka waxaan siin doonaa insha allahu tacaala oo muhiimadiisa noo sheegi doonaa gudoomiyaha gobolka. Kaliya waxaan rabaa inaan maaragtay ninka la yiraahdo labada gudoomiye u sheegno, waxaa la yiraahdaa baalooyinkan tirada badan ee miisaanka faraha badan leh ee buundada kor saaran, runtii wax la aqbali kara ma ah, wax la aqbali kara ma ah. Waxaan rabnaa inay kasoo tala bixiyaan qaabka looga badbaadi karo inaan baalo la dul saarin buundadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha ayaa dhinaca kale digniin adag u diray cid kasta oo caqabad ku ah bilicda iyo dhismaha waddada buundooyinka, isaga oo fariin gaar ah u diray shirkadaha iyo gaadiidka xamuulka ah ee waddadaasi isticmaala. Waddadan waxay ku waa waddada leh labada buundo ee keligood ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan Waabiri iyo Xamar Jabjab maamulkooda iyo dadweynahooda waxaan ka rabnaa inay siday hadda u taalo ka bedelaan. Sida ay u taalo waa si ceebeed, siday u taalo waa wax qashin iyo gudaafad ah. Dhiiqada iyo wasaqda ay ku soo daayaan waa inay ka daayaan waddada. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii nasiibka u helay dib u dhiska. Maantay kuma taalo gobolka Banaadir oo dhan wadda fool xumada kala mid ah. Marka maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka bedelaana laga rabaa, oo nadaafaddeeda isu xil saaraan, wasaqda ay ku soo fasaxayaan ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin la iskula xisaabtamayo, min maamul iyo shacab waa la iskula xisaabtamaya arrintaas. Warkan war sahlan maaha, ha fududaysanina, ma aqbali karno waddo malaayiin doolar lagu bixiyey inay sidaas u taalo, ma aqbali karno. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee kontaynarrada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan kara una ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkan uma adkaystaan baabuur xoog badan oo kontaynar dhaadheer saaran yihiin in lagu jiido, oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo ma loo adkaysan karo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo waddooyinka caasimadda si loo soo celiyo bilicda iyo haybadii ay lahaan jireen.
حسن كافي حجي محمد شبيل تي في مقدشو بوليسكا هينا بسوغيدو غوبالكا بنادر ايا شركه يشي امان كعاصمدا ايغو اوامير سو ساراي شركان ايا وحا سي ودا جيره او شرق دومينيا تليها قيبته غود اي بوليسكا غوبالكا بنادر اي تليها نيسا اي غوبالكا بنادر وحنا لوغا ديغاي رغا وتا غاديد كا دولدا اي اسكود غعمها اوغو وتا شرعيغا سكري ايا ماركله وركان لا ديارا Kalisiyada booliska iyo nabadsugida gobolka Banaadir ayaa maanta shir waxa ay ka yeesheen howlgalada wadajirka ah oo maalmihii la soo dhaafay ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxa si wadajir ah u shirgudoominayay General Farxaan Qarole oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha Nisa ee gobolka. Waxaana ka soo qayb galay taliyaasha saldhigyada iyo taliyaha xigeenada qaybta booliska. Natiijooyinkii ka dhashay howlgalkii samakaab ee lagu baxsanayay burcada iyo ciyaal weerada ayaa ahaa ajandihii ugu weynaa ee looga hadlay shirka, iyadoo saraakiisha ay isdhaafsadeen xog ku saabsan horumaradii laga sameeyay howlgalada. Taliye xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanla dhexe Saciid Cali Baryere oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in shirkii maanta laga soo saaray saddex digniin oo la xiriira arrimaha amniga gobolka, isagoo sheegay in amarkii taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odwa Yusuf Rage uu dul dhigay askarta militariga ay qayb weyn ka qaadatay sugidda amniga. Shirka maanta waxaa la isla gartay in digniina laga soo saaro saddex qodob oo kala ah: kow, ciidanka hubaysan ee wata dharka shacabka ee suuqyada iyo wadooyinka caasimadda lugeynaya oo la aqaanin ciidda ka tirsan yihiin meesha ka socdaan, oo caqabad ku ah ee amnigii iyo bilcidii magaalada. Haddii la isku dayo in la qabtane lagala kulmi karo dhibaato shacabka soo gaarta. Waxaa ugu degaynaa dadka hubaysan dharka shacabka wata ee magaalada dhex maraayo inay iska daayeen qoryahooda guryahooda soo dhigtaan haddii ciidan yihiin iyo haddaysan ahayn, si loo badbaadiyo bulshada. Annaga meelaha suuqa oo taagantiin howlgal kama samayn karno. Qodobka labaad waa istaafyada ay wataan xubnaha ka tirsan dowladda iyo dadkii hore uga tirsanaa oo keligood socda magaaladii, oo iyaguna lugeynaya magaalada iyagoo libisan ama hubaysan. Askarigaas waxaan aqoonsanaynaa nin dembi ku jiro oo magaalada maxaa waxay caqabad ku ah. Marka waxaan sanaynaa in ciidankaasi mas-uuliyiinta ay ilaaliyaan ay la hadlaan oo dhaqdhaqaaqooda la xadido intii la xadidi karo. Qodobka saddexaad waa rag ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, wata gaadiid la midab ah gaadiidka dowladda, u soo istaaga maalmahan inay joojiyaan shaqooyinka dowladda, dhismo socota joojiyaan, fulin ay sameeyaan. Markaad fiirisana maxuu ahay laga yaabo inay saraakiil kale iyo meel kale dhex gasho. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo baabuurtaas ciidankaas, dadka iskale saraakiisha iskale ka waantoobaan shaqadaasi noocaas aan lagu talagelin ku fulinayo. Cidday ku caddaato gaadiidkaasi oo hadda qayb ka mid ah ognahay dadka iskale, cidday ku caddaato waxaa laga qaadanaa tallaabo. Mas-uuliyiintii ahaayeen iyo maxuu ahay darajada ay leeyihiin looma fiiri doono, waxaa laga qaadanaa tallaabo. Waxaan sanaynaa in amniga magaalada qof walba maxuu ahay uu qaybtiisa ka qaato. Digniinaha ayuu sheegay inay ku wajahan yihiin ciidanka wata dharka shacabka, istaafyada xubnaha dowladda ay wataan ee iska dhex mara Muqdisho, iyo askarta hubaysan ee wadata gaadiidka dowladda ee sharcigooda gacmaha ku sita. Maalmihii la soo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah burcadda hubaysan iyo sidoo kale ciyaal weerada, iyadoo ciidamada ay howlgallo ka sameynayeen gudaha xaafadaha magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle ayaa balaqaad u sameeyay dhalinyarada deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Shamcuun ayaa warkani la diyaaraa. Magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo
maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12 agoosto oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Hirshabelle, madaxda ururada dhalinyarada degmada iyo sidoo kale kan gobolka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah madaxda ururada dhalinyarada iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo jeediyay kelmado dhiirigelin ah oo ku wajahan dhalinyarada. Labada gole ugu talagalay ujeeddadeedu ay tahay in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, la xasuusiyo inay tahay maalintaa maalin weyn ee dhalinyarada iyagu ay leeyihiin ay isku xusaan, ay isku weynaystaan. Waana sanadkiiba mar adduunyada dhan oo loo asteeyey, dunida oo dhanna laga wada xuso. Munaasabadda maanta oo ah maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah buraarujin oo isku buraarujinaya dhalinyarada meel walba ay joogto inay gacmaha isqabsadaan, midnimo sameeyaan, ay horumar sameeyaan, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka bulshada. Maanta waa maalin caalami ah, lama soo koobi karo muhiimadda ay leedahay. Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed markii laga soo taga dhalinyarada adduunka, dhalinyarada Soomaaliyeed in dhibaatadii hore loo jirtay inaysan maanta jirin. Maanta in dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba 99 ay yihiin dad waxbartay laakiin shaqo yari ay hayso. Annaga ka dhalin ahaan, haddii aan nahay dhalinta deggan gobolka Hirshabelle ee dowladda Hirshabelle, maxaa xaq noogu leeyahay? Maxaase xaq u leenahay? Annaga waxaa xaq noogu leeyahay inaan ka shaqeyno amniga, nadaafadda, wax isla wadaqabsi, wada tashi. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadan 12 agoosto oo dunida ay u astaysay in dhalinyarada lagu xusuusiyo doorka ay dunida ku leeyihiin, caqabadaha haystana looga hadlo. Maadaama anagana aan qayb ka nahay dhalinyarada adduunka, waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano maantana qaybteena aan ka weyneyno. Markii laga hadlayo dhalinyaro, runtii waa lafdhabarka bulshada amaba ummad walbaba. Waan ku faraxsanahay inay qayb ka tahay in maanta loo dabaaldego munaasabadaasi si loo muujiyo kaalinta dhalinta ku nool dunida, gaar ahaan kuwa deegaanada Hirshabelle ay kaga jiraan dabaaldega munaasabadda 12-ka bishan. Maalinta dhalinyarada adduunka, waxaan leeyahay marka koowaad dhalinyarada Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada Hirshabelle. Waxaa laga yaabaa maanta dhan waxaa la dhahay dhalinyaro keliya meeshaan fadhiso, laakiin odayaa fadhi, oday keliya idinku dhex jiraana horta inaad xustaan ay ahayd. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Axmed Sane Maxamed, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay 12-ka agoosto u leedahay dhalinyarada. Taasoo looga hadlay in arrimo badan oo ah in aan keligu tegin hambalyo, laakiin talaab laga fadhiyo si dhalinyarada ay u samaystaan shaqo-abuur, nabadda, iyo ay ugu shaqeeyaan amnidarrada wadanka ka jirta. Sidoo kale Soomaaliya dhalinyarada waxaa ku haysto dhibaato aad u badan. Marka aan ka hadlayno dowlad goboleedka Hirshabelle maanta, runtii waan hambalyeynaynaa, laakiin waxaa jirto culays tiro badan oo ka jira. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cayte, ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin dhalinyarada, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa isku xiran oo midaysan. Shaashaabaa si fiican u sheegay, xuska macno badan ma laha, dadku waxaa la xasuusinayaa maxaa la yidhaahdaa awooddooda, mararkooda iyo bulshada inta ay ka yihiin, dhammaanna intii ka hadashayba maxaa la yidhaahdaa intaa dhahday. Ayadoo la og yahay Soomaaliya hadda waxaa la sheegay 700 iyo maazaada dadka ku nool dhalinyarada adduunkana waxay dhahaan inta badan half 50% inta adduunka ku nool dhalinyarada. Haddii la gaaro 2030, haddii la gaarana 57, dadka waaweyn waxaa ka badnaana dhalinyarada. Cabdiraxmaan Aadan Shimcuun, warbaahinta Shabelle, Jowhar. Ugu dambeyntiina, ururka samafalayaasha ee gargaar ayaa dhuusamareeb ku qabtay doorasho xubnaha golaha dhexe ee ururkaasi. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud Fiyaad ayaa ka qayb galay munaasabadan. warbixintan soo socota ayuuna ku eegayaa Maxamed Maxamuud Faarax Wuxuudi.
محمد حمود كلاري وعلي xubnaha ururka dhalinyarada aqoonyahanka ee gargaaraya caasimada galmudugga Dhuusmareeb ku qabtay doorasho qof iyo cod ah kaasi oo ay ku doorteen xubnaha golaha dhexe ee ururkaasi gargaar doorashadan oo ay si toos ah codkooda u dhiibteen in ka badan 100 qof ayaa lagu doortay xubnaha golaha dhexe ee ururka gargaar oo ka kooban 27 xubnood waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka galmudug maamulka gobolka kan caasimada iyo marti sharaf lagu casuumay gudoomiyaha gudiga doorashada ee ururka gargaar Mawlid Cali Axmed ayaa warbaahinta u akhriyay natiijada doorashada ay qabteen tirada guud ee codaysay xubnaha guud ee gargaar waxay ahaayeen 100 qof cod halaabay ma jiro wasiiro waxa hartay 3 qof waxaa cod isku mid keenay 2 qof marka hadda waxaan ku doonaa inta qof ama inta xildhibaan ee soo baxda iyo inta hartay iyo inta isku cod keentay insha allah xildhibaan koowaad ee soo baxa wuxuu noqday Aadan Khaliif Maxamuud codadka sida loo kala hantayna insha allah ah Aadan Khaliif Maxamuud oo ahaa 49 cod waxaan weyn doonaa alphabetical order-kiisa u wareenay xildhibaanka ku xiga alphabetical wuxuu xilay 16 cod oo ah Aamina Sheikh Baahir Cabdulle qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa doorashadan ayaa booriyay habka doorashada loo agaasimay daahfurnaanteeda iyagoo sidoo kale xusay in gargaar uu dadka barayo wajiga qurxoon ee ku dhisan is-ogolaanshaha isdoorashada iyo adeegyada dadweynaha waan bogaadinaa shaqada quruxda badan oo aad qabateen ururka dhalinyarada gargaar oo labada qayb ah qayb waa midii horaa u soo wadeen oo aad bulshada iyo deegaanada runtii uga shaqeynayseen arrimaha bulshada sidii loo horumari lahaa waa ku mahadsan tihiin waxaa kaloo adigana haddana ku mahadsan tihiin doorashada aad maanta qabateen ee hufan ee aad ku soo bandhigteen in maaragtay fariimo badan ay xambaarto doorashadaas aad ayaan runtii u bogaadinaynaa waxaan rajaynaynaa xildhibaanada la doortana inay wax ka bedeli doonaan oo ay horumar ku soo kordhi doonaan hawsha iyo shaqada aad bulshada u hayaan ururka gargaar insha allahu tacaala waa urur arrimaha bulshada ka shaqeeya gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada abaabulkooda iyo bulshada sidii loogu soo jeedin lahay sidii ugu yaraan ay u fahmi lahaayeen adeega ay u baahan yihiin intaas keliya maahane adeeg ayay gaarsiiyaan runtii waxaan marka aan ku baraarujinayaa in guud ahaan ururada soo jireenka ah ee horay ama u shaqeynayay ama kuwa hadda abaabulmaya inay uga daysadaan hanaankan isdoorasho ee xalaasha ah maadaama marka aan background ururo aan leeyahay ama ururadan la yiraahdo samafalka ama non-profitka la yiraahdo waxaan idinku baraarujinayaa in hadda iyo wixii ka dambeeya waxa adinku ajeebkiina aad ka qaadiin keliya aadna ku shaqeynina inaad fundraising samaysaan isku daydaan inaad partnership la yeelataan hay-adaha dhigiina ah oo ay arrintaasu ay noqoto si aad deegaankiina adeega aad u samaynaysiin oo sii xoogaado sidaan oo kale ururo isku doortana waa yaryihiin ayagoon isdooranin oo qol gooniya wax ku soo sameeyey oo documentation keliya oo saasaan isku dooranay keliya qorqora ayaa la aaminaa bal adinka oo waxaan ay record garaysan yihiin sidaa isku doorateen ay caddahay wax aad u waaweyn baa laydinku waxaad muujisay runtii ilbaxnimo amba xadaarad cusub oo aad iyo aad mudan in loo bogaadiyo quruxda iyo sharafta ay leedahayna gogol xaarna u noqonayso
galmudug caasimadeeda inay sidaan oo kale doorashada golaha deegaanka ay uga dhacdo, si la mid ahna dowladda galmudug hoggaankeeda lagu doorto si dimuqraadi ah oo codka dadku ay ugu dhiibtaan. Aada iyo aada baan ugu faraxsanahay run ahaantii dhalinyaradan aqoonyahanada ah oo isdooranayo. Waxay isku dooranayaanna ay tahay organization amba urur ka shaqeynaya samafalka iyo ugurmashada dadka Soomaaliyeed. Waxa ugu fiican oo loo tartamo waa dadka in wax loo qabtaa. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle. Mudan warkii caawaad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle waa inaga intaa anigii asxaabta warkii gala qayb qaadatay dhammaanteen isku duuban. Waxaad kaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.